بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دماء بخيارتا هوذا ذا نغالا سعطاي كسو دوا دا دقيستا يالو ربحنان واح لين هدوا لين مورارك ودن بيه حيصاد حوغن سوماليا ييتوبيا وحيابيه ودن بيه ييو حالكا حد او وحمارا يو كافر قلباد يا دولة سوماليا حيصاد دودي دي محال لغو دن بيه يي محاو دن بيه فافاهينا ينا رماح سوردن كبحدونا هدوا لين مامل ayaa iyaguna hadal u um, muuqda taageerada etoobiya jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee puntland ayaa waxa uu sheegay in etoobiya ay abaal badan ku leedahay soomaaliya kumanaan askari oo kuweeda ahna ay ku weyday dalka halka masar weligeed waxba aysan u sheegan karin soomaaliya iyadana warkeeinad kaga bogan doontaan haddaan leydmo dowladda waddanka masar ayaa muwaadiniinteeda uga digtay in ay tagaan somalilan faahfaahiin ayaan dhegaystayaal arrimahaasi o dhan ka bixin doona dualaydma taarikhdu wa labaya labaatanka sebteembar sannada labada kun iyo afarylabaatanka waana habeennimo isniina kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan haddii ugu horreyn baa dhegaystoyaalaynu ku bilowno xiisada u dhaxaysa etoobiya iyo soomaaliya ayaa halkeedii taagan manajaro haba yaraatee wax hadda dhaqdhaqaaq ah ama labada dhinac la doonayo in xal loogu helo oo meel la ka socon haya inta aynu ognahay etoobiya waxay u muuqataa ama u diyaargaroobaysaa sida in ay waddan awood badan dagaal ay la gelayso ciidamadii e milatariga etoobiya ayaa laga soo dhammaynhayaa deegaanada etiobiya ay ka kooban yihiin in badan oo ka mid ah magaalada guday ayaa saldhiggii ugu weynaa ee hadday noqoto dhinaca cirka e hubka culculus iyo gantaallo iyo wax kasta etoobiya ay ku rakabtay saraakiishii ugu sarraysay milatarigana halkaasi ayay joogaan ee wax ka hagayaan waxaa sidoo kale saldhigyadii ugu tirada badnaa etiobiya a ka samaysay xadka ay wadaagaan soomaaliya iyo etoobiya iyada oo ciidamada etoobiya sida ay rabaan ay gudaha soomaaliya u soo gal hayaan gobollada ay xadka ka wadaagaan sababta loogu badinhayo in etoobiya ay hubka culculus ay dhigtay xadka oo ciidamadeeda gudaha jooga aysan soo gaadsiinin dadku waxa ay ku macnaynhayaan waxay u muuqataa etoobiya in ay dagaal rabto waynaba samaysay wax lagu dagaalami karo maadaamaay qabsatay magaalooyin iyo garoommo ay kasoo dhex hadashay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin iyo dad badan oo soomaaliyeed marka ayadoo si kasta suurtagal ay ku noqon karto oo dad badan oo madax iyo siyaasiyiina ay sheegayaan ha dhowaato ama ha fogaatee ma hurto in ay tahay dagaal dhex mara soomaaliya iyo etoobiya ayaa sidaasi sababteed ayaa gantaalada iyo hubka culculus etoobiya xadka ay u dhigtay haddiiba ay noqoto in dagaal lagu jebiyo oo looga taag roonaado ama shacabkuba ay ku yaacaan si aan looga baliliqaysanin hubka culculus ee muhiimka ah iyo waxyaabaha usii daran sidaasi darteed ayaa la sheegahayaa in ay etobiya u dhigtay dhinaca xadka deegaanka soomaalida hubkii ugu culcuslaa iyo gaadiidki ugu badnaa balse ciidamadeeda lugta ayaa meelo kala duwan dalka ka soo galaya gobolada gado hiiraan iyo weliba qeybo badan oo kale oo kamid a dalka sida bakool oo kale ayay soo galayaan ciidamada wadanka etobia dhadhaaaa etbiana aad ayu u sareeya hadalada etbia ka imanayana way kasii daranyiiin marbamarkaka dambs sida warkeeni hore in aad ku maqaseen laga yaabo nin la taliy ra wasaara etobia abi axmed oo xafiiska rasl wasaaraha ka tirsan ayaa seeg in somalia ayuaragsanyiiin wadan burburay gobolo ama maamul goboleedy soomaalia kamid an aybasoo codsadeein etia ay ku biran waa sida yi wuseegay somalilan iyo puntland in ayba u dhow yihiin etobiya in ay ku soo biiraan ayna wada hadleen oo etobiya haddii maanta raalli ay ku noqoto ay toos usoo geli karaan balse ayaga dhinaca maamuladaasi ay ka soo dhammaatay mana jirto wax maamuladaasi ah oo ka jawaabay hadalka brofesorkaasi uu ku sheegahayo in puntland iyo somalilan

nagu leedahay haddaan nahay soomaali oo dhan kumanaan askari oo ciidamadeeda ayaa waddankeenna ku dhintay shirarkii dib u heshiisiyinta in badan ayaa etopiya lagu qaban hayay wax badan ayay dibu soo kabashada soomaaliya kule hadalla sidaas u dhigan waad maqli doontaane ayaaba uu sheegay wasiirka halka la filhayay in hadalka ka soo baxay xafiiska raisal wasaaraha etobia ay ka jawaabi doonaan puntland iyo somaliland dhinaca kaleinkaasi <melosius> professor hailo la yidhaahdo ee xafiiska abi axmed ka tirsan waxa uu sheegay in ciidamada masar aysan tegaynin maamul goboleedyada jubbaland iyo koonfur galbeed oo iyagana ayba taageersan yihiin etobiya xataa galmudug ayuu ku daray waxaana uu sheegay in ayna ogolan in ciidamada masar la geeyo maamul goboleedyadaasi oy u heelinhayaan dhinaca etobia marka ciidamada masar muqdisho ay geysan karaan ayuuyiaaday roorkasintbada maamuladakajira dalka soomaaliya waa kuwo etbia taabacsan oo isku ikirisu mowqaf aanahaymarka hadalkaasi dkama imanin qof meelihiisaiska joogo oo shacaba waa qof ku hadlaya afka rasl wasaaraha etobia dowlada somaalia lafteeda kama jawaabayso hadallada sidaasi u qaabdaran maamuladii la sheegay inay codsanhayaan oo ay ugu jiraan borosii etobia sidii ugu darban lahaayeen iyaguna kama hadlayaan meesha etobiya waxaabad moodaa in laga wada cabsanhayo oo aan lasoo hadal qaadi karin soomaalidu iyada ayaa aad isugu xiniy weyn waa dad dadoanso malaadadn ina rgmadaanloogu talogalay ooaaducabsi baanu qaabdaransi kastaba hadalladaas etoobiya ka soo baxaya xataa siyaasi soomaaliyeed kama jawaabaya waxyaabaha la yaab kale la is weydiinayo waxaa kamid a rag badaan oo musharaxiina oo xilol doonahaya oo doonaya inay madaxweyne soomaaliya ka noqdaan sida madaxweynihii horeee soomaaliya moxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynihii kale shariif sheekh axmed xassan cali khayre ra-isul wasaarihii hore iyo rag kale oo badan oo u taagan oo u ordayo in ay madaxweynaha soomaaliya noqdaan waxay ka dhigan hayaan weji ayay etoobiya ka samaysanhayaan waxa soconhaya ee xadgudub ah ee etoobiya ama hadal ah ama tallaabaqaada ee ficil iyo wax walbo iskugu jira ma jirto hal mas-uul oo intuu shir jaraa'id qabtay waar raggaasi musharaxiinta ahe yidhaahday waanu ka soo hor jeednaa etoobiya iyo tallaabooyinka ay qaadayso ayadoo xaaladdu meel xun ay marayso qoraallo aan badnayn ayay qaarkood maalintii u horraysay ee heshiiskii somalilan iyo etoobiya uu dhacay ayaa qoraallo kooban ay bogooda ku soo qoreen

يا مضح يا حكومه aad ayay u wada hadlayaanhalkaasi ayay soo wada taaganyihiin wasaaradha madaoodo da waaaadwaraafint ale maalia mid ayaasoohadla balse dhinaca soomaalidu sidaas maa sikastabaa degstayaal xaalada labada wadan mafiicno wayna sii xumaan haysaa waxana umuqataa in mahurto ataay dagaal lalagalo etoia ayadnawayba syaaaygmaa dhinaa somaala iasyaa jito inkastoo ciidamada masar la keenahayo ay badli doonaa sida laseegaay uwa etia haddii haddee dagaal waddanka u ka dhacana ayagana ay dagaalkaasi uu qabsan karo balse in la ysku haleeyo ama lagu xisaabtamo ciidamo shisheeyo ma ah wadanka dadbaa iskale dadkii lahaana way joogaan marka waxaa haboon dadkii waddanka iska lahaa in ay ka jawaabaan waxyaabaha xadgudubka ah ee bahdilka ah ee ku soconhaya dalkooda iyo dadkooda dhinaca kale dowlada federaalka soomaaliya ayaa fulisay heshiis horudhac aha oo lala gaadhay maamulka koonfur galbeed waxaa laga dhex waday waanwaan dowlada dhexe iyo maamulka koofr galbeed dadka ka wadayn waaaka ahaa taliyaha ciidamadabooliskaasluubtaeedlada feeraak somaalia waxaana soo baxday maalmo ka hor in is-afgarad laga gaadhay intaas kadib dladu waxay qaaday tallaabo taasi oo muujinsain fulinsowayaabihi lagu heshiiyey oo a ahayd in la furo isu socodka baydhabo iyo muqdisho saaka waxaa magaalada muqdisho ka duulay wfti balaaan oo baarlamaan iyo mas-uuliyiin dowlada dhexe ka tirsan isugu jira oo ka degey magaalada baydhabo xayiraada la qaaday kadib waxaa suurto gashay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay gaaraan magaalada baydhabo iyada oo arintan ay qayb ka tahay fulinta heshiiskii ay gaareen maamulka lafta gareen iyo filla soomaalia xildhibaanada tegey ee baydhabo ka degey waxaa kamida xildhibaan sareedo maxamed cabdulle oo maalin ka hor laga <laughs> celiyey garoonka magaalada muqdisho iyada oo laga reebay diyaarad ku socotay baydhabo sareedo iyo wafdiga ay hogaaminayso ayaa maanta si deeran loogu soo dhoweeyey garoonka shaatiguduud ee magaalada baydhabo iyada oo kadib loo gelbiyey madaxtooyada oo ay ku kulmi doonaan sida la filahayo mas-uuliyiinta sare ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyada oo haatani ay yara qabowday xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamulka koonfur galbeed kadib dadaalo dheeraad ah oo laga dhex sameeyey dowladda iyo maamulkaasi dhinaca kale intaasi haddaynu sidaasi ku dhaafno an wasiirka puntland waynoo soo socdaa haddaynu ka horeyno dowladda masar ayaa amar culus oo ay soo saartay ku sheegtay in muwaadiniintoodu ayna aadin dhinaca somalilan dowladda waddanka masar ayaa soo saartay amar ay uga digayso muwaadiniinteeda in ay u safraan somalilan xilli ay dhowaan somalilan xidhay maktabadii masaarida ee hargeysa masar ayaa waxa ay ugu baaqday kuwa hadda ku sugan gudaha somalilan in ay uga baxaan sida ugu dhaksiyaha badan iyaga oo adeegsanhaya garoonka diyaaradaha ee magaalada hargeysa safaaradda masar ee soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in tallaabadan la qaaday ayada oo la eegayo saamaynta nabadgelyo la'aanta ay ku leedahay ammaankooda xilli ay xiisadda labada dhinac ka sii darayso kadib heshiiskii muqdisho iyo kaahira

masaarida e ku sugan somalilan ayay tiraahday safaaradda masar ee soomaaliya oo ay ku tiray qoraalka ay soo saartay sidoo kalena waxay safaaradda ugu baaqday muwaadiniintooda doonaya in ay u kala gooshaan gobollada soomaaliya in ay si buuxda ugu hogaansamaan habraacyada ay go'aamiyaan hay-adaha awoodda u leh ee dowladda soomaaliya tallaabadani oo muujin haysa heerka ay gaadhay xiisadda ka dhalatay heshiiskii kowdii janaayo ee sannadkan aynu e, ku jirro adis ababa ay ku gaadheen سومالي لان ايو ايتوبيا ايا وحي مصر سو غرب استاكتاي سوماليا ايو دا او شاكتاي ان اي واح كستا او او دا دا اي كدفاع اي سو ودنكا سوماليا تاسنا وحاقات او واحو ماداي لان ايو dhinaca kale wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka buntland ayaa waxa uu sheegay in haddaan la ishelyeelaynin ay etoobiya wax badan u qabatay soomaaliya ayna abaal wanaagsan oo weyn ay ku leedahay wakhtigii aadkaa ee soomaaliya ay soo martayna etoobiya ay soo garab istaagtay kumanaan iyo kumanaan ciidamada etoobiya ayaa ku dhintay dalkeenna ayaga oo nabadeenna iyo islaaxeenna raadinhaya hadalka wasiirka ayaa waxa uu ha siotananwigarabkaaarsk o etobiya ay number n ka tahay waxaynu wada ogsoonahay kumaankum ciidana ayaa kaga dhintay in soomaaliya ay dowladnimadii dib uga aasaasanto masr hal shir baa lagu qabta asagiina waxay keentay madaxdii maalintaa meesha isugu tagtay qaarkood inay ku sigtaan oo naftooda khatar uu gasho cabdullaahi yusuf iya ka mid ah allahu naxariisto oo ay si kale uga soo baxaan intaa oo shir oo la qabtay shirkii koowaad ee la dhihi karo inkastoo lagu qaybsanaa oo puntland iyo dadkeedu ay bannaanka joogeen shirkii carta ayuu ahaa halkaa ayaa tiirkii ugu horreeyey uu ka soo istaagay uuk maaratay lagu unka shirkii ku xigay wuxuu ahaa shirkii imbagati ee soomaaliya dowladnimadeedii lagu aasaasay maalintii shirkaasi dhammaaday wayna ogeen oo gudahana kacdoon baa ka bilowday oo isku dhafan oo isugu dhafnaa iyadoo la la qabo kofida ee diinta iyo wadaaddo lagu soo gabanayo haddana argagixisada maanta loo caalala ayaha iyo ujeeddooyin kale oo kala duwan ay ku jireen lagana hortegay dowladdii maalintaa lagu soo dhisay embagati inay dalka ka howlgasho waxaanu la soconnaa dowladdaas awood ayadu hadda ay leedahay kuma soo celin maqaamkii dowladnimada soomaaliya vila soomaaliyana kuma ay tegin oo ilaa maantay madaxda joogtaaye ay ku shaqaynayso laakiin wixii garabka aha waxay ahaayeen dowladaha dariska oo ethoobiya ay number n ka tahay waxaynu wada ogsoonnahay kumaankum ciidana ayaa kaga dhintay in soomaaliya ay dowladnimadii dib uga aasaasanto waxaynu wada ogsoonnahay in dagaaladii ka dambeeyey ee markii argagixisadu la soo baxday shaatigeedii ee maxkamadaha kasoo dhex baxday intii ay dowladda ethoobiya iyo ciidankeedu ay garab u noqdeen soomaalida waxaynu wada ogsoonnahay in wixii laga dhaxlay ay tahay dowladnimada maanta inoo shaqaynaysa dowladda dhexe ma aha puntland cidda si gaara hadda uga faa'iday haddi puntland waxaynu wada ogsoonnaa ciidamo shisheeyo marra kama howlgelin ama la dagaala margixisaha noqoto ama waxyaalo kaleo xalintooda ha noqota laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye soomaaliya inteedii kale marka waxay ahayd madaxda dowladda hadda soomaaliya joogta haddii ay arrimo dhaceen oo hadda cabdikafaar uu soo qaaday mu u gii ama heshiiskii

wasiir fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah iyo wasiir moxamed kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha somalilan a waxaa dultaagnaa madaxweyne xasan sheikh maxamuud iyo madaxweyne muuse biixi waxaa heshiiskaas loo qoranayay sidii laba dowladood oo kale oo waxaa l dhahayay dowladda somalilan iyo iyo dowladda soomaaliya ayaa heshiiskaas gaaray si wala hadaladii usii socdaan markii muuse bixi uu koofiyaddii halka ah ka qaatay ee xasan saaray iyo ismaciil cumar geelle ula tegay aadi sababana xasan shirkii uu ka tegay meesha layira madaxweyne xasan ee e e da u tegay e e c da u tegey markuu ka hadlayay wuxuu yidhi guddoomiye ama mas-uul gobol ee ka tirsan soomaaliya iyo dowladda ethoobia ayaa heshiis wada galay waxaa la rabaa in innagu oo weliba de dowladda federaalkaah mas-uuliyadda ay ku leedahay arrimahan dhacaya inay qaadato warkeenniina intaas ayuu ku egaya waxaynoo ballanhadwaaleedna wararkeenna iyo barnaamijhyadeenna kale soo aadan asalaamu calaykum waraxmat ullahi wa barakaatu